munaasabadan iyo si heersare loo soo agaasimay oo habeenimadii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu yimid haweenweynaha ururka umad kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii haweenweynaha ururkaasi umad ay isku baran lahaayeen iyo waliba waxay ka wada hadlayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dhawaan la filayo inuu Soomaaliland ka dhacdo haweenweynahaasi habeenimadii xalay ahaa isugu yimid kulankaasi ayaa waxay fariimo u direen odayaasha dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiinta beeshaasi ay ka soo jeedaan iyagoo ku baaqay odayaasha iyo waliba musharrixiinta sanadkan tartamaya inay isugu tanaasulaan oo aanay isbarbar yaacin sidii sanadadii hore dhacday intii ay munaasabadaasi u socotay waxaa ka hadlay haweenweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay haweenweynihii ee beeshan ku wada ay tirsanayeen aad baan farxad inoo tahay in aan halkan isugu nimaadno oo aan isbaranno isbarashada ayaa wax loo dhigaa jirin ajadayaal badan ayaynu kaga wada hadli doonaa insha allah biidnillaah haweenkuna sideedaba hore waynu soo wadnay arrimahan oo kale in badan baynu soo wadnay iminka laakiin waxaan insha allah ka baryayaa ilaahay inuu kanimkiima nagala noqdo biidnillaahi kariim kii la isku afkarto maxay ahaydee nabad iyo wanaag iyo inaynu ku soo saarno ciddii aynu isla garanno dad badanoo sharxan baa jira laakiin ciddii aynu isla afgaranno inay cidda kale u hibayso oo ay ku hambalyayso oo maxay ahaydee aynu inagu nidhaahno codka ugu badan inagaa bixinaa waayo ma bixiyaan rag ma bixiyo waa saa horeba loo sheegay laakiin haddana hoggaankii iyaga aynoo hayo ciddii ay meesha geeyaan ubaa soconaysaa laakiin waxaan idin leeyahay inagu dumar ahaan waxaynu ilaahay ka baryaynaa sida aynu iskugu xidhanno aynu ula jaanqaadno inaynu ula tagnana hormoodka maxay ahaydee ragga ah oynu sidaa biidmillaahi kareem ku midhadhallo ayaynu ilaahay ka baryaynaa haddaynu soo dego ujeedada xafladan waxaan ugu talagalay horta kow habluu inay isku xidhnaadaan oo isbartaan mar walbana aynu isku nimaadno kulamadana aynu xoojinno intaana aynu ka sii badino ujeedada labaad eenu inagu yeernay waa inaynu ka hadallo arrimaha doorashada dadku waxay ku odhanayaan dumar baa bad kartay maxaa doorasho ka taqaanaa dumarkuubaa codeeya dumarkuubaa wax soo saara markaynu xaqiiqada isku sheegayno nin walba gabadh baa ka dambaysa oo guruu ka soo baxo gabadh baa joogta dee nin walba waynu toosin karnaa raggeennii haddaynu inagu noqono qaar isku xidhan oon midiba midda kale aanay muuqan laakiin habla tayale la helo iyo aad iyo aada u hambalyaynaya hablaha tolka qaaliga ah ee inagu soo dhoweeyey ee gartay inay tolkooda isu keenaan maanta oo aan ujeedo ka lahayn oo doonaya isu qarashgareeyey oo isu xilqaamay oo waqtigooda qaaliga ahaa u huray inay tolkood ay isu keenaan ururiyan waxaa leeyahay waad mahadsan tihiin ta labaad waxaan idiin sheegayaa haddii aynu inagu iska ilaalino dumarka iyo waxaa wax doorta caruurta dee dumarka iyo caruurtii haddii aynu inagu tashanno oo codkeenniisaynu meel u marin lahayn iyo sida aynu ula tacaali lahayn dadku ma aha hebel oo hebel ma tahay hebel oo mise soo sharixi kartaa qof walba unu iska doonayaa nin oo ragga damac iyo dacari midna kama dhammaato inuu isi soo sharaxo laakiin keeba aynu dooranaa keeba ayna kafeyn karaa inaynu ku doorano weeyaan ma aha inaynu inagii qoloqolo noqono oo aynu isqabyaaladayno bal sanadkan aynaan sii noqon irin dumarow maxaa inoo arrina bal wixii inoo arrina ee qorsho inoo aan isaga nimaadno oo aan qorsho isu imaashaa badinno oo shirarka badinno oon dabeedna go-aan bal meel dhiganno siday aniga ayla tahay hadal waxaan ahay waynu wada garanaynaa qof waliba wuu ka damqanayaa oo mid waliba way damqanaysaa marka ay dan yeelatay istiraado xildhibaan kaaga xildhibaan doono dantu waxay ku kalifaysaa dee inay xildhibaan qolo kale aad doonato ama qof kale dee ay soo raadsato taasina aad iyo aad bay nuqsaani noogu tahay golo deegaanka haddii maanta bolood ugu qabsado qof aad u tagta milihi baarlamaanka haddii aynu kaa gasho qof aad u tagta milihi laakiin haddana ma garanayo meelu maynu ka habranaynaa marka waxaan idin leeyahay anugu hadal ma badinayo guntiga dhiishaha la iskaga dhigo waxa weeyaan inteenaasi kulley waxaa laga yaabaa inaynaan wada maaragtay dee daacad inaynaan ahayn waayo doorashadii inoogu dambeysay ee la galay waxa weeyaan dad baan iminka weli hadalhaynteeda dhigin oo marka lasoo qaado ninba nin lasoo qaado ma ninkii ninka dilay
منيكي نيكا لغا هابي وي هابل با هابل دلالي ولي تاسي انت ينوجه تنو حلقه يا بين انام دي وحلقه سنين ميلاي نان قاريني حتى ينوجه سوت شلون ويقولوا لنا ما تصور كما ينتظروا فلسطين ويقولوا لنا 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 ما أنت نك الله يسكر تهدينا الله يسكر تهدين سلام الله يسكر تلو تنايسا أنا وحنا كقبة مشرتو. دل بندك الله صوصار يعني هو البدي معقولي دل الله سمي كرتيري وحنا قف كل مدور الله أقول شيء سلو مدور تكرتي دي سلو مدور تو ويارن دي سلو مدور تو تدخل سدوا لقو قبل الله لو مدور وقف كان يعني نقول قف ماشي وشقة تجي لكن دل مشي دي يرير كيسي متلية وحنا وقول كنا وحنا قبسن كنا. هذا بحوسمته حوالين بعض تريا تريا دلعي ويدو كل أحد ينوح كذا ورطة. دمر أنا كذا أو حكم كذا دبتشو ستانا ذا كلامي أو شو قال لو ذي هذا الكوال لو ذي يلي رجعنا لهاد بلوى عن إن شاء الله وندعينا خير كالله إنه وافتيه رجع الله إنه هجاتيه دمر كهاني كنت كثر لكن رجعنا كنت رح تجمعينه بإذن الله الله يستسخره الله إنه هجاتيه markii uu kulankaasi isbarashada iyo sidoo kale sidii ay xal waara uga gaari lahaayeen doorashooyinka soo socda haweenkani ayaa waxay isku xilsaareen gudi ka kala socota haweenkaasi oo ka shaqeyn doonta horumarka deegaanadooda iyo sidoo kale ururka umad xamse jaamac xuseen xamse wuu star tv hargeysa